محمد عمامد يا كوفيد سوق كسوق قاطئ إنه مدحونا قرن ووحان قرن خشبة مدحونا مصاحبو اللي من مولي منه قرن خوحه منه كل نوع عاسي نوع عن غبابة أنا هو إن أنا تشلن عد إجمته يمل له إجمله إما قاعدة الشجرة يعني يوم ما رحت عمامد عن أي وطن بقى إن السوق كسوق بسده وهاي حتى ينقوا أمدي أي تلاو بيبتيه وأمد متلاعية ومظل إلى هاي رالك يا اللي على مساره وحابك ما حلين ومرحويني قرنك وقف بين آمية السجي يكون كوري يبغى قلدم يا وانو قلدم يا غلط كيس أنا إنه غصب يا جان نجاتها أو ما تدري إيشتو فريما كإما ناس عدي يرو حالة نبت قلية إيه أفهمه إيه كلك حين ما إيه بقد إيه حما وطنا dhanka kale suldaanka ayaa waxa uu ka hadlay weerar uu soo qaaday suldaan Abubakar Cilmi Wubar oo ku soo qaaday saldhigga dhexe ee magaalada Buurma iyo xaaladda nabadgelyo darro ee dalka ka jirta ee dhibaatada awdal iyo soolna Buurma fulumayn ay ku tahay walaalka oday kamid oo gaankooda dhaqankiina inuu meelaha kaga faano ee dagaalyahan baan oo dagaal baan gelaya iyo hoggaamiyad dagaal baan هذا ربما أضيع شطة مقلقاً قوى المستنبات وحي إلى عليان إرتقى إيا شرافتا إيا كرامة غمتا وحي كشقيان إصلاح بين الناس بوري لبود من نقضان بوري لبود من نقضان فينا أبور من نقضان حمانا مهو قاميان عدة تلال حي سنة سعد بيوحو شقان وحي لهلا هذا روح أسواق على ذي جوج iyagoon qorina qaad iyagoon finna abuuri iyagoon xamuun iyo cudur jiray aan faqir sidoo kalena waxa uu ka hadlay dhul la sheegay in qoyska madaxweynuhu ay ku haystaan dad shacab ah iyo sidoo kale arimaha doorashooyinka uu sheegay in xisbiga mucaaradka wadani uu caqabad ku noqday in ay doorasho dalka ka qabsoonto isla markaana uu diidan yahay hirgelinta komishanka doorashooyinka cusub in la hirgeliyo suldaanka oo arimahaasi iyo arimo kale ka hadlayna waxa hadalay si kamid ah gefaan oo halka dadka burta kala jaxan dhiga in lagu gefaa waa xaraam in waliba awoodda dowladda loo adeegsadaa waa xaraam haddii ay iyagu muddo 30 sano ah deganayeen say sheeganayaan dadar dowladdu ay aragto madaxweynuhu ilmihiisa iyo ilmaha kale waa inuu waxaan u doornay inuu garsoore u noqdo dhex u noqdo ilaahayna uu kula xisaabtamaya waxaana la leeyahay madaxweynaha reerkiisii baa la boobay dhulkayga la boobay dadyar ma aha inay boobaan mana ogolinta inay boobaan waa in si cadaalada wax loo eegaaba maadaar madaxweynihii cid walba leenaama shirkadii isaga ayaa komishinka maanta November ay ka dhamaanaysay muddadiisa ka tagaya shaqadii uu qaranka u qaban lahaa iyaga garbaha xisbiga wadanka looma baahna mudaharaad umadani ma qaadi karto dalka ku baabaaya waxaan cadaanaysa xisbiga wadani in ay u dhaqmayaan markay madax qaranka ceebeynayaan ay fadacdeen halkay tuse iyo haga ka noqon lahayd iyo tilmaame iyo toosiye ay ceeb iyo ay habeenay maan ba siyaasi ugu ma noqdo ceeb iyo ay madax qaranka la caayo waa la toosiye baradi ma doontaa ayood noqon doonta muusiye maxamed kaayin baa cid ka qaybo badan adeer ma jiro markii dadtalada uu dacigaal hayay iyo daahir riyaale joogay ma aragtaa kuugu qaylada badnaa maantana madaxweynayaal bay noqdeen tusaale u noqotay maantii hooyada muuse buur ma tagay daahir uu soo dhaweeyey iyo maanta inanta kartoon beesha caalamka iyo ay u dacwoonayeen waxay u haysaa komishinkeenii hore ummadda yaa been loo sheegin credit fiican baa haysaa dembina may gelin way soo noqonaysaa cidii u dhiibata talee dirata aniga iga suldaan nasra hadii layla kaala komishinaar qaran noqo oo xisbiga wadan igu ila qaalay nimata oo madaxweyne muuse wiil awar bal kaalay matal oo komishinaar noqo oo mata bal garsoore u noqo oo komishinkan adiga hadda odayaasha dhaqanka ee intellectual iska kamid ah ee hormuudka wax badan la ogaay adeer dawaan qabanaya cidii dirata muwaadin baa loo caq dowlad way ma qabanaysaa dembina may gelin waxay ku murmaana maanta ma taalo heshiis loo qoray kartuuma iyo iyebal ma soo noqon karaana ma jiro adeer komishinkaas komishin nadiifa bay ahayn doorasho nadiifa bay inoo qabtay waqtigood inoo wax ku dhamaysana horena waan ugaala way tageen cidii kii haddii cabdulqaadir la soo celinay haddii hebel la soo celinay komishinkii ka horreeyay baa xataa la soo celiyay xaq buu leeyahay inay soo noqdaan
عبد الرشيد بين نقطه ده شروع نضل كانوا مرويات ولا ما مدحوينه لفتي يوسف مقوره ده هذا الحق بقى لو يقول لي اللي المدعوين هو مدعويني خرج انه شرعيته الى اليوم هدي عبد الرشيد وحسن يا كلياها انه قرب يا حد هدي ومدحوينه قرب وايو وقف جعليسي سمينا تاذر بارلمان كوت الله بارلمان ايانا وقفلنا انا يكوطا من الله نقضاء او ضلك ضدك ضمت دينت انت بينا الاليا واروحي لكو دارنا ايمانيهين كو متوضعت ايمانيهين كو متمتل ايمانيهين هدي عبد الرشيد ريح راع شروع ذي قوانين تقنقوا ايو دينت انت اذر دي بارلمان قاقبتو.